waxaan isugu tacsiirinaa dhammaanteen dhalinyaradeennii indhaheennii mustaqbalkii dalka ee xalay nasiib darro ku dhammaaday ama in badan oo ka midihi ay ku baaba-een xeebta liido ayaga oo aan cidna dembi ka gelin oo dalkooda si nabada ugu caweynay. dhimashadu waa la wada dhimanayaa, horeyna waa loo dhiman jiray, laakiin tan waxay hoos uga sii duwan tahay wax badan. indhihii ummaddan iyo mustaqbalkeedii oo dad sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen dadka ama dhintay ama dhaawacmay qof 40 sano ka weyn kuma jiro. dad dhalinyaro ah, dadkii dalkan wax bartay shaqaynayay ayaa xalay meeshaas ku baaba-ay. in badan oo familiyo badan oo ayaa xalay laga dilay dadkii u shaqaynayay ee ay ku tiirsanaayeen. familiyo badan ayaa xalay laga dilay mustaqbalkoodii ee dadkii ay ku tashanayeen ee wax soo barteen ee ay filayeen inay culays badan aabayaal iyo hooyooyin badan oo dadaal badan soo galay inay culays ka qaadaan familkooda. awooddii dalkani ku xisaabtamayay dadeed oo ah awoodda ugu qiimaha badan ayaan xalay in badan oo ka mid a runtii si dhib yar meeshaas cadow ugu gumaaday. waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. intii inaga dhimatay allah naxariisto, intii dhimatayna dhaawacantayna allah booga dhayo. waxay unku tusinaysaa nimankaas cadowga ahi kow inaysan ahayn niman diin le, inaysan ahayn wax diin ah oo ay leeyihiin iyo wax caqiide ah oo ay rumaysan yihiin iyo wax humanity ah xataa oo ay rumaysan yihiin iyo wax akhlaaqa oo ay leeyihiin midna inaysan jirin ayay daliil u tahay. dadka ay laayeeni ma aha dad madaxa, dad saraakiil ah, dad dowlad u shaqaynaya, xarumo dowladeed maysan weerarin. la iyagaa dhihi jiray dowladdaanu la dagaalamaynaahay, siyaasiyiin may ahayn, waxay ahayn dad dhalinyaro ah oo soomaaliyeed oo masaakiin ah oo aan siyaasad aan shaqo kulahayn oo aan ciidan shaqo kulahayn oo aan dowlad iyo shaqaynteed toona shaqo kulahayn ayay ahaayeen. waxay ku tusinaysaa marka waxa loo socdo diin xumada marka laga reebo nimankaasi waxay u socdaani waa dabargoynta ummadda soomaaliyeed waaye, ee ma aha inay dowlad la dagaalamayaan iyo inay sida ay sheegaan ciidan la dagaalamayaan, midna ma aha. qodobka saddexaad waxayna tusinaysaa markii furimaha looga laayay oo sidii maalinka dhaweyd buulo xaaji ka dhacday meydkooda la daadiyey ayay aargoosi usoo aadeen hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii soomaaliya. marka markay saaxaadkii lagula jihaadayey ee layskaga celinayey ee ay geesiyadu ku hortaagnaayeen ee lagu jabinayey markay kusoo baaba-een ay kusoo fashilmeen ayay usoo doonteen marka inay dadkaas shacabka ah ee masaakiinta ah inay ka aargoostaan. marka waxay ku tusinaysaa dad quustay oo ay sagootis u socda inay yihiin bay ku tusinaysaa, oo ayna ku dhinnayn wax awooda iyo wax tabaartoona ayna ku dhinnayn. sidiisaba markuu qofku naflacaani noqdo waxba ma reebto. marka uu awood leeyahay, marka uu wax isbidayo, at least waxun buu reebtaa. laakiin qof nafnacaari ah waxa weeye waa kuwan waxay samaynayaan ayuu samaynayaa. waxaa marka habboon oo lagama maarmaana dadkeennu inay ogaadaan cadaawadda nimankaasi ay u qabaan inta ay la-eg tahay, dadkeenna iyaga oon kala har lahayn inay u hawlgalaan sidii ay nimankaasi sooga qaban lahaayeen, sidii ay cadowgaas ugu midoobi lahaayeen. waa lagama maarmaan rag iyo dumar, dowlad iyo shacab, dhammaan
إن سمي ذي سن لو يستأجو إن من كاس لسك قبته أي إن الواجب تهاي لقى مارمان تهاي من بيتنا نتوسنا إسا وحا أن هريو أجين علماء علماء الصوماليات فتواتي نوعيه وحني إن يهين خوارج والنبي عليه الصلاة والسلام ويري هل الله دجالمو هل الله يو دانجو والله دجالمي يا والله ينيا والنبي عليه الصلاة والسلام تلمام هو ده الشيء لما أنا لقيه لي سد أدرت هذا علماء ده هم خوارج مركب قف كي أي دلان يكيد دلابة وقول استبي النبي عليه الصلاة والسلام وحرجيني أمرك أنتي أي دلان ويقول استين سيدو النبي بشيء عليه الصلاة والسلام أنت كل ما تقول يقول استين أنت كل عوام تينا إلهي وأبوك ده إن شاء الله أيقونا ويقول سنيا مركز سمي ده يسن إن عادوا قاس إن دين تلاهين خوارج تا إن أولاد قالنا أي لو بهين وحنو بهنا هاي دمانتن هداين إن هاي حكومة ده هداين إن هاي محافظ هذين إنه هاي معارض هذين إنه هاي شعب كدمانتهن concentration كأنه إنه أهاله يفكس كأنه نمان كاسيدي عن يسوي عليه لهي نمان كاسيدي أينه وغصار لهين ذلك إنه إذا ما ذهنا أينه تاجرنه إنه إنه أمهد علينه إنه جرب استأجنه إن الله شقينا له بهي ما يا إنه ما ها إنه إنه عينه إنه دليله إنه وحكشجنه إنه عدو وبومبونه وحاول إنتاس مدنا صحمها marka waxaan u baahanahay dhamaanteen inaynu cadawgaas jabay morally jabay akhlaaq ahaan jabay military ahaan jabay laakiin kuma marsaday inuu qofku inta isoo soo buuxiyo inuu shacab meel taagan de isku dhex qarxiyo halkaas naftiisu marayso ina loo kala harin hal mar aanu midowno ayaynu u baahanahay intii naga dhimatay shahaadey ahaayeen ilaahay idinkiis ilaahay oo aqbalay shahaadadooda تداوعنا الله وبوغا دايما مركلة لما انت عندك صوماليين وحنا وباقي يا إسكريبتات وقدام بين وحنلاقي هاي انت داوعة محن كده ما انت إسبتال ده كجرته هل إسكريبت هاجو الله هيليو هل عاويو ده كده لما انت وده هيس عاويان هل صوب بوغا ده إسبتال ده هل أركو عدو ده كده لبعت ده وجيستي كي باهن هل عاويو أنا ودولة هان محكومة ده maanta ayaa laga hadlay si badan si fiican looga hadlay waxa waaye dhinac walba waan dhaqaaqnay hadday tahay dhinaca gurmadka iyo ka jawaabidda dhinaca bani aadamnimada ee arintaas guddibaa la magacaabay way shaqaynayaan oo ka kooban dowladda iyo shacabkaba si wanaag horeyna usoo gurmaday haddana insha allah hawshii samayn doona إن هدي أي تهيدنا طلابة أمني أن قادناينا وحاول طلابوين دق دق أيام قادناي إسلح حساب تما سميناي ضد بلن أو نقلة جسية أو حيابة عن كتهم إنه أو سراكيل كجرتو أي آخر حرم بارس كلام كجرنا وحان رجينا يا إله إذن كيس إن عن طلابة هذا قاضي دونه أو دنيا أمنية وحان رجينا إن ضد الصوماليات إلا شقيان إذا ماذا أمنية أنا ديار جروبان إن aan si adag nimankaas aan ula dagaalano magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadda degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadawgaas oo daashaday oo ku daahay oo baabacshay oo dhibaato u geystay laba sano oo xukuumadda shaqeynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyay aad iyo aad baa loo wiiqay aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda laakiin haddana waxa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale waxa waaye nin socda oo isqarxinayay shidadiisa uyuu leeyahay dhibaatadeedana leedahay laakiin sidaasay tahay waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno aad iyo aad baad u mahadsantihiin.